السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام لدمان أصحاب تقالية سيدتين مفيعنتين من نبات قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك استو أدونك كجوكتان رير دبيب رير دال صبح وناكسن يا حقيقة وك الصبح سيلي هاي ملفايا مل نبات قبا. ويلكم باك ويلكم باك يا انت مجوجين وسجوج دونا هتو الهي ادمو اي ورمسيتين في عنتين لما ولا لها برنامج كعف ما تكجعل جنال كان اي جنال لدينا كلابا سود وهذا غير بدني فرحد للسود وهذا ملك استو ادونك كجوكتان وان شاء الله سوقات بوجيني قلنكيني ان شاء الله وحن ربا انا ريسيرش كوسميسان arrinkan arrinka in loo sabra idinka rabaa khayr allah idin siiyo dhammaan walaalaha istabiibaayo qaas ahaan gabdhaha wiilashana sidoo kale wiilal badanaa dumarkooda la shaqeeyo wifetooda la shaqeeyo why am I saying wifetooda xaaskooda ya raalli ahaadiya bogiini qalinkiina soo qaata khayr allah idin siiyo of course muhiim waaye inuu sojka kula shaqeeyo isla shaqaysiin marka arrinkan waa arrin noo dhuunto dadku ma yaqaanaan badidooda ayaan dhihin dadku ma yaqaanaan laakiin dadka badidooda ma yaqaanaan markaa saxaabay waa idsalaama khayr badani farxada ilaahay idinka rajeyna channelka hadda ku cusubtiin kusoo dhawaada subscribe-ka ku taag waa dabiib iyo dadaal in markasta loo dadaalo way tahay dabiibka maasha allah ii soo dhawaada arrina maanta rabaa inaan idinla sheer gareeyo qoseeya gabdhaha isku diyaarinaya owlaada ilaahay baa bixiya arrinkaas wuxuu yahay wax walba waa okay caadada way saxan tahay caafimaadka waa okay bisha isdiyaarinaysa waaye isma ogid uurki waa qaaday saa u arkaysa wax walba inay okay yihiin oo isleedaa walacaa kusoo haayo dhiiga imaada dhiigiyo hal maalin socon karo ka badan socon karo dhiigba haddaan dhoosha saarna annaga inta badan waxaan ku qiyaasna caado inay tahay marka mararka qaar oo dhiig la arko caado ma aha xanuunaa jira lalabaa jirto dhiigaa yimid wuxuu ka walaxyahay mararka qaar ilaahay baa wax og nuunahaagiyo derbiga qabsaday conceptionaa dhacay wuxuu noqday bebiga wuxuu sameeyey implant derbigu kuugu dhagay marka makaankii xogaa yaroo dhiigaa kasoo baxay ilaa meesha uu qabsanayo dhiigaa ka imaanayo dhiiggii marka makaankii wuu soo liigiray wuu soo daadiyey adiga marka dhiig yaraa isku aragtay mar saddex beri soconaa mar laba beri soconaa kudbi inuu week socdo dhiiggi waxaa u aragtay abnormal wax qaldan aa u aragtay inta badan gabdhaha dhakhtaray u tagaan qaarkood waxay dhahaan ibaar of course bil walba ma sameyn kartid waa ka xishoone marka gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan markay isku arkaanba malabi xabsooda iyo xulbad iyo adduunyadaasi ku ordaan marka biliisa ku ordin haddaa dhiig isku aragto mid yar mid badan wuxuu noqdaba adu waxaa sameysaa period ha niyeysanin bal uur iska baar testiga guryaha soo dhigta hadda waa la heli karaa meelo badana adduunka laga helaa marka inuu ilmo derbiga kuu qabsaday iyo inay caadadaadi tahay lama kala saari karo ilaa adiguna aada isbaarto marka mararka qaarkood saynka la socda waxay tahay inaad uur qaaday qoyaanaa jiro qoyaan yaraa jiro oo xabxab ah oo dhaladhala ah oo nadiif ah mararka qaarkood cuntooyinay kaaga dhegaysaa oo cuntooyin badanay kaaga dhegay marka saynka fiiri haddaad cuntada diido hadday kaaga dhegto ood u baahan tahay cuntaadan weligaa cunin oo kale hadday qayladaadii xanaaqaagii waxaaga u bato fiiri saynka adi inta badan ha ku ordin caadadiyaa imaatee ha ka nixin caadaa ha ku ordin dad badan runtii xataa dhiigi kaadada way ka arki waayeen uur inuu yahay in kale dhiigay iska qaadeen marka ilaahay baa wax og jirkaaga waa warshad shaqeynayso anytime aa uur la qaadi karaa gabadhii sawjo joogo oo isdiyaarinayso adoon ka rajo dhicin jirkaaga waxaad samaysaa haddii aad isku aragto systemadan hore iskugu arki jirin baarista ku orod please baarista ku orod waayo gabdho badanoo isbaareen oo qaar xataa markaan dhahay dhiig maa socdahaa maama isbaar ila yaabeen oo dhaheen maama saddex beri u socday waxaan waa caado haddana waxaa soo baxay positive pregnancy so what happened aawo dhiiggii
dhiiggii socdood caado u malaynaysa caawa. Marka waa lagu xanuunsadaa mararka qaarkood, mararka qaarna laguma xanuunsado. Gabdhaha qaarkood waanan ku xanuunsanin ukuntaas iyo conceptionkii dhacay ama uurkii dhacay iyo caadadan socota iyo arrimahan way yaabaan. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan maamoy waa caado, anaaba aqaana caadadeed, anaa kaa aqaana caadadeed, way murmaan. Marka meeshii marba hadduu sawj joogo ood ilmo isku diyaarinaysaan, weligaa be careful samee, weligaa allah iska jir. Gabar kasta oo soomaaliyeed inay ogaata waa waayo barya arrinkan ka sheekaysta, waayo implantation bleeding ama beebiga markuu derbiga qabsanayo dadku kama sheekaystaan inta badan ciladaha lagala kulmo. Meeqa gabaraa madax iyo maji ii saaratay ilmihiina uu diyaar garoobay uu derbigii qabsanaya. Mararka qaar, mararka qaar wax ka qaldan ma naqaano makaanka, wax un ciladaha ka jirto iyadoo beebiguna kuu fiican yahay. Meeqa gabaraa inta scan la geeyey la yiri dhiigna wuu socdaa, ilmahaga laakiin waa nabad qabaa, ilmaha wuu nuuxsanaa, wadnihiisa wuu shaqeynaa, wax walba waa okay. Qalbigeedi markuu u degay ee xabi noqotay, dhiiggiina wuu iska tegay caadi. Pregnancy fiican oona waxba cilada kala keenin iyo dhiig kala keenin ay ku dhamaysata 9 bilood. Marka aan isku sheegno gabar walbo soomaaliyeedna ha ogaato, inta owlaadi isku diyaarinaysana insha allah ha ogaato, khayr allah idi siiyo. Cilad waaye, waa wax jiro, waa wax walwal leh. Saa is dhahaysay okay, waa bishaan uuraa qaaday, dhiigaaba socdaba. Gabdho badan waa ku dhacdaa, markastuu kusoo noqnoqdaa xataa. Marka dhiig ma aha, waa implantation bleeding. Dhakhtarkaagana waa weydiisan kartaa, ogow arrinkaa markuu isdhexgalo dhiigu rabaa iyo derbi. Marka inaa ilaahay barina waaye, qalbiga dejina waaye, ilmuhu biicad kuma shaqeeyo calooshaada markuu ku jiro. Of course biyuu haystaa, oo waa ka 9 months-ka beebiga biyaha ku jiro, asxaabta dhowa wada ognahay, ilaahay baa wax oge. Laakiin nunuhu waa inuu helaa derbi uu ku dhago, derbiga makaanku of course qabsada. Allaha ka dhiga intays diyaarinaysa inuu derbiga makaanka qabsado. So markuu kuu qabsado oo dhiiggii aragto, adna haddaa is tiraahdo oo waa xilligii aan castor oil isticmaalaya ama xabisoodo isticmaalaya ama wax kale aan isticmaalaya, haddaad orodood adigana uga sii dartid derbigiiyaa kasoo fijinay, inaa uur lahaydna weligaa ma ogaan kartid. Waayo haddaad adigu isticmaasho waxyaabaha makaanka nadiifiyo, macquul inuu nunahaaga derbiga ku dhaganaa waayo. Mideeda kale xilliga caadada leedahay castor oil pack aniga ma siboodo. Gabdho badanaan arkaa dhahay maamoy asxaabta kula joogtaan kamid ahay castor oil pack aan isticmaalaha xilligan caadada leeyahay, okay miya, okay ma aha. Waayo waxaa dhici karto dhabar furan inuu kugu dhaco oo makaanka diido afkiisa inuu sixiro. Marka iska ilaaliya, khayr allah sii gabdhaha isdiyaarinayo meel walba adduunka ka joogtaan, arrinkan yaa laga walwalin. arrinkii hore waad ogsoontiin wuxuu ahaa ka leexa cuntooyinka kuu darnaan karo channelka kalaan joogay, raalli ahaada labada clip hal meel mooda yaalaan. ka leexa cuntooyinka kuu darnaan karo ee kala tuuri karo beebiga maaragtay conception markuu dhaco. haddaa ka daba qaadatid cuntooyinkan aan kuu fiicnayn, den halkaas ciladaa kaaga imaan karto. marka haddana waxa waaye, u dhimri beebigaaga, usug inuu bal beebi yahay iyo in uu caado tahay, inaa caado qalqal qabtid iyo in kale. waayo mararka qaar caado qalqal waxaa u naqaano waa ama beebi miscarriage dhacay ama oo dilan dhacay ama maaragtay implantation bleeding kiyan fahmi weyne. marka gabdho badana waxaa jira dhakhaatiirta la shaqeeyo, qaar ayagaba dhakhaatiir private ay yihiin oo nala joogo, qaar u tageen oo micnaha implantation bleeding fahansan, qaar isku arkeen ayagoo uur la dhiig. haddana dhakhtarkii uu ku yiri okay waaye, beebigaagii waxaaga arrimahaaga waa okay. marka ka sheekaysta arrimahaas, haddaa gruubyo leedihiin, haddaa youtube-yada gabdhaha lahoonala jooga iyo wiilashalaba, qof walba hadduu qofka kale uga digo conceptionka ka bacdi ciladaha lala kulmo ama arrimaha lala kulmo, waa wax badanay fahmi lahaayeen ummadda. marka insha allahu khayr. ilmaha yar markuu derbiga qabsado wuxuu rabaa waa dhiig, meesha uu ka tallaalana waxaa laga yaabaa inaynan hore aynan isku dhex gelin ee fuse u noqonin oo dhiig una kaasoo dhicin. anigoo kale intuu ilaahay owlaadigu risaqay dhiig ma arag, dad badan oo millionsna dhiig ma arag, laakiin intaanan arag inteeda kaleo aragtaa jirto. marka gabadha maskiinta ah oo isdhahaysa dhiigaan arkay dhabarkiina waa xanuunaa, bal aan si fiican u caado keeno oo ku ordayso
waxyaabaha caadada badiyo in lagala hadlo. Gabdhaha qaarkood waa walaac dhiiggaas, hadday ogaan lahayd way farxi lahayd inuu beebi yahay, finalin ilaahay uu u guntay beebigana hadda uu derbiga qabsanayo. Marka way yaabaan gabdhaha, waxay dhahaan alla beebigayga qataraan gelin gaaray, alla waxaasaa in ku ordaayo. Mararka qaar waxaan ishaleelnaa gabdho madaxa idaad iyo majo saartay, ilaahayna owlaad ku risaqay. Marka haddaan gabar kasta u jawaabi karo waa u jawaabi lahaa, waa dhihi lahaa maamoy ka joog, laakiin maadaama aanan gabar kasta u jawaabi karin, intaa idinku jawaaba insha allah adinkuna isi sii gaarsiiya. Waa arin dadku ciladay umaleeyaan, laakiin waa farxad, waa implantation bleeding ama markuu beebigu galaayo gudahaaga oo maaragtay derbigaaga qabsanayo. Waa ilmo soo socday 6 beri ama 7 beri soo maaragtay gagadoomaye. Marka halkaas waaye waxa dhiiga keenayo, wuxuu rabaa xididkii ibida ay ka dhuuqi lahayd dhiiga. Marka beebigii oo dhanaa beebi u baahan korriimadii dhiigaaga, marka suu usoo gagadoomaayo tubada usoo dhexmaraayo, finally beebiga day 6 ama day 7 wuxuu imaanaa gudaha makaankaaga, meeluu ka qabsana, meeluu ka qabsadaba, meeluu ka qabsana, meeshaasaa dhiiga keenayso. Marka saas aawadeeda pass ovulationka test iska qaad. Marka inta badan waxaan raadinaa ovulationki ugxaanti aan raadinaa, testiga ugxaanta waa kana noocyadaani gabdhuhu isticmaalaan. Marka wejiga qoslaha ku tuso redi waa jirka, marka kale oo wejigu zero yahayne beebi ma jiro waaye ama ugxaan ma jirto waaye. Marka dhinacaas waa fahanay, meelo badan oo kale uga soo hadlay, programo badan, gabdho badan way fahansan yihiin maasha allah. Marka weji qoslaha ku tuso jirkaagu waa diyaar, qoyaanadii iyo arrimihii aada aragtaan insha allah clip kalena inaan ka sameeyo waa isku dayaa. Noocyo advance ha jiro sida kan oo kale oo digital ah oo up to 4 days window ku siina ama 4 maalmood daaqada ku siinaya aada isku diyaarisid. Hormoonkaagu of course kaaga sheekeyna xilliga uu hayga yahay ama peak uu yahay, oo maaragtay suurtageli karto haduu ilaahay ka yeelo inaad uurki qaado. Marka adoo processkii soo maray, adoo jirkaagii nafaqaystay, adigoo waxyaabihii kugu haboonaayo nafaqaa dhan qaatay, adoo jirkaagii fiiriyay ugxaanta goorkay diyaar tahay, ovulation pain wax la yiraahaa jiro oo ugxaanta maaha wax oon easy bc ku imaanayo, inkastoo dadka qaar aynan dareemin xanuunka ugxaanta, gabdhaha qaar dhinaca laga qabtaa, dhakhtarkay ku cararaan infection ay ahaayo umaleeyahay dhahaan, dhinacaana ay xanuunay dhahaan, aaday u shareystaan, waana maaragtay ovulation sign. Haddaad taqaanid oo qoratid signkaas ama ciladaha xanuunka lagala kulmo ovulationka, waxba uma aragteen, waa nasan lahayd, biyo qabooba cabi lahayd, smoothie fiicanaa samaysan lahayd, waa ku talageli lahayd allaha kuu guntee inuu conception kuu dhaco, gabdhaha isdiyaarina haddaad tahay. Waxaan arkay dad badan oo xanuun iska dhaadhiciyay oo xanuun uunan ahayn oo actually ay ahayd caafimaadkeedii inuu fiican yahay, just ugxaantiya un soo dhalanayso ama caadadiya ku dhici rabto ama uurkiya qaade. Marka xanuunaad yaryaro waxaa jira dumarka qabsado, of course makaanka waa xibin shaqeynayso oo isku dayeysa inay maaragtay baby ku curto. Haddii marka systemki uu fiican yahay, xanuun xanuunna aada dareemaysid, hadda amarka ilaahay ku dhacday, ducada badi, caloosha bixi, cuntooyinka qoyaankaaga badiyo iyo maaragtay hormoon levelkaaga hagaajiye qaado, gabar isdiyaarinaysaa tahay, isdiyaarinaysaa tahay, la soco xaalkaaga. Ugxaanta markay soo dhalanayso waa saasoo kale, waa wax jirkaada kasoo boodayo oo buc banaanka usoo dhahayo. So easy maaha, wuxuu u baahan yahay tabar iyo maaragtay dhaqaaq jirkaaga uu kusoo boodo. Meesha qeybta kale oo ka koreyso oo gacanta camalo ubaxa ah ay sugeyso, ay qabanayso. Marka intaas uu jirku isdhaqaajinayo oo babyga maaragtay loo diyaarinayo inuu conceptionka dhaco oo nuuno kuu guntamo, jirkaaga dhaqaaqiisa xanuunkiisa waa dareemi. So adiguba inaa wax ka tagtid waay, easy maaha ilmahan dhalaya inaa xanuun dareemo ma aha. Xanuun laba jooro waa imaana waaye, dhaqdhaqaaqa jirkaaga ama masalkaaga dhaqaaqiisa markay ukunta buf soo dhahayso, gabdhaha qaar exactly way dareemayaan xataa daqiiqada ay kasoo boodayso jirkooda. Dhaqdhaqaaqa ka horeeyo, isbedelka oo daayadka afkooda, hurdada, dareenka badanayo, qoyaanka, jirkoodiiyay barteen. Marka jirka barta markaa idin leeyahay, waxaa soo kalaa kamida xanuun la-aan hadduu xaalkaaga noqdo, alxamdulillah ilaahay kuu gunta beebi qeyr qabo, allaha u gunta inta ilaahay ka rajeynayso dhan. Haddaa xanuun dareentane, xanuunku waa kala labo. Xanuunada qaarkood waxaa la dareemaa xilliga uu
jidhkaaga uu beebiga borod ku sameeyey uu dhex galay. Marka xilligaasina waa xilli beebigaaga uu isku dayayo in adigana aadan ka waalin, waayo annaga haddaad wax qalada sameynaysa ama culays a qaadaysid, xilligaasoo kale xanuunku wuu sii badanaa. Haddaad isticmaasho malab iyo xabasowdo iyo ciladahaasoo kale, islaag beebigana iska soo rida camal, marka jirkuna wuu diidaa, adigana wax qalada kusii wadaa, which is not good. Marka xanuuno badan saasaa loo dareema, dhabarkaa lagu dhuftaa mararka qaar gabdhaha hadday culays qaadaan iyagoo uur leh. Uurkina uuraa sheegi karteed maaha, waa maalmo, waa like 8 bari 9 bari oo kale, dhabarkaa si xun kuu xanuunayo. Marka jirkiia wuxuu kuugu digaa like ogow uuraad jire, adigana ma isku xisaabinaysid conception maa dhacay, caadadii waxaa weli ka dhiman, caadadiiaa soo socota inta badan gabdhaha ku qaldamaan. Waayo marka caadadaada maalmo ka dhiman tahay, uurkina wuu dhacay already, waa kan derbigii dhex galaayo, jirkaagii dhex galaayo, marka waa khaldame adi, waxbaa ku dagaayo. Marka just be aware jirkaaga, haddii aad kolay ugxaan fiican oo signalkeeda aada aragtay jirto, caadadaadu fiicnaad, jirkaaga aada diyaarinaysay, ugxaanta ay soo curatay, then of course inta kale ilaahay baa ku shuqule, conception waa dhici karaa. Waayo adiguba haddaad jirkaaga ka warqabto, intaas yartaalaya kaa fakanin oo maaragtay conceptionkaaga ah uu dhacaayo oo derbigu beebiga qabsanayo. Gabdhaha ku xanuunsado caadada, caadada oo dhan lagu mooda xanuunsado, inta badan waxaa lagu xanuunsadaa ovulationka. U fiirso jirkaaga, xilliga uu jirkaaga reedi yahay ay xanuunku badan yahay, waayo xilligaas waa xilliga masalkaaga dhaqdhaqaaqayo ama ovaryahaagu isku dayaya inuu ukunti soo tuuro oo soo buciyo. Haddii adigana aad wax qabsato ood caloosha nadiifiso ood nafta dejiso ood nafaqo qaadato, insha allah xanuunkaas wuu yaraana ama maba arkaysidbo. Laakiin haddii jirki gaas ka buuxo, saxare ka buuxdo, oo daalan tahay ood kurbaysan tahay ood walwalsan tahay, uurna aada isku diyaarinaysa, wixii dhan isku qasqasan yihiin, dan xoogaa waxaa laga yaabaa inaad ku yara ciladooto ama xanuun aada dareento. Inta badan laakiin waa qalbiga, because waa walwalnaa xanuunkii bishii horaan ka walwalnaa, alla bishaana ma xanuunsan doonaa, alla bishaana maxay noqon doontaa, ma ogid xataa xilli gabdhaha qaarkood qaarkood way ogyihiin, gabdhaha qaarkood ma ogo xilliga uu jirku diyaar yahay, ugxaanti uu reedi la yahay. Dad badanna saasaa uurka uu ku gafaa, inkastay amarka ilaahay tahay inaynan maaragtay caadoonin ee tahay, laakiin saasaa dhacdo. Marka murta kheyr allaha ka dhigo, meel walba adduunka ka joogno, intiis diyaarinaysa allaha u fududeeyo, waxba ma aha. Kolley ani mar walba waxaa idi dhahaa, wax fiican qaata, wax nafaqa adiga iyo nuunahaaga mustaqbalka kuuleh qaado. Cuntooyin waxaa jira naga agdhow sida bambeelmada oo kale, xagga dhiigga soo kobcinta dhiigga ama soo dhiig celintay u fiican tahay. Haddaad hal xaba xataa maalintii qaadato, waa maasha allah. Hurdada oo kale aaday ugu fiican tahay uur qaadista. Socodka oo kale wuu ufiican yahay, calooshoo la bixiyo wuu ufiican yahay. Afkoos khudaaro kala duduwan haddaa qaadato, oo bocorro leh, barbarooni leh, waxyaaba easy lagu heli kara, basashoo kale iyo waa aragteen basasha say thyroidka ugu fiican tahay. Maaragtay hormoonkaaga waa isba bedelaa. Marka haddaad nafaqo jirka ku jirto, cuntooyin fara badanaa jira oon hadda inta kusoo koobi karin oo laisku nafaqeeyo, marka nafaqooyinkaas haddaa qaadato, leeballadaada dhan way soo qurux badnaanayaan. Xataa ovulationka iyo ugxaanta iyo conceptionka iyo implantationkaas iyo kulli wuxuu noqonaa wax iska maaragtay gentle ah. Bodigaaga dhan ama jirkaaga dhan gabdhaha isdiyaarinaya waaye. Hadduu ilaahay ka raali noqdo, macquul inuu noqdo wax oo easy ah, oodan adiguna la kurboonin, oodan ka naxnixin. Marka ilaahay baase og, si kasta u dadaashid, haddayna kuu qornayn awlaad dan ma kuu qorno, laakiin gabadhii dadaalka badido oo nasato oo seexato oo ducaysato oo isnafaqayso, ilaahay idinkiisa laga yaabo inay ilbiriqsi ku qaado oo bisha bisheeda kaleba ilaahay u gunto. Xilligaa la isticmaalaha inta badan laygu soo celceliyaa xabasowdada, budadeeda iyo saliideeda iyo kaa fiican. ilaahay idinkiisa waa kasoo hadli doonaa, laakiin gabar uur leh definitely ma qaadato. Gabar uur leh ma qaadato, waa daawo, waana daawooyinka jirka kalansgareeyo. Gabar uur leh waxaa ku fiican cuntooyinkan caadiga oo freshka ah, sida ma aragtay beeriyada, mooska, boorashka, waxyaabahaasaa ku fiican. calooshana ay u baxdo oo musqusheeda toos noqoto, jirkeedana uu nourishment helo iyo nafaqo uu helo. marka kheyr allaha idin siiyo. awlaad haddaad caloosha ku wadato, fadlan nafaqo qaado,
هديدين أديكي كوكو حرنتا أمر كاغا إلهي كسكو هداد مية تران دم نفق أدينو نهاجي مهليسان ها هداد ترادين نفق أدي وات قاداني مرك أديكي كوكو حرنتا أمر ديد هنقونين نفت يدي إيه نفت بيبي يدو نفق أدي وديدو سيدو كلا قبلها هاد كدي برابا إنه برتان جدول كودا يعني عادو وبران كرتا وانا صحي كرتا إلهي إذن كيسا لكن بين مكوشي غاري تعبيرا كجرو دايت كاغي إنها بدشو وحا أنت بدشو معان كجير كاغي قال إنها كور قبتد حال كاغي قود إنها أغاتد مسكح ذاد إنها دجسد هادي كاهر تمد pregnant متيهد not pregnant not pregnant هادي كاهر تمد أور لعان إلهي باب بحي أوت كنفيوز كو قادي of course أدوغونا قدال ونقو بريك قادو isku diyaarinta awlaada oo dhanba bareeka qaado soo kobcinta dhiigaaga gal hawsha soo kobcinta dhiigaaga gal haddii cilada jijiraan la say cholesterol iyo dhiig kar iyo macaan iyo waxyaabaha soo kala blood pressure iyo haddii jiraan ama sojka ay haystaan ama adi ay ku haystaan xal u raadi deji dhiigaaga deji maskaxdaada deji maarata arrimahaaga oo dhan caafimaadkaaga soo kobci adoo qaadanaya cuntooyin wacan oo wanaagsan adoo qaadanaya cuntooyin dabiiciya oo artificial ahayn oo sokor iyo maraq digaag iyo waxaasi aan lahayn qaado cuntaba cuntada kale ka fresh-san tahay say beerta uga timidna u dhaq u nadiifiya labadiinaba u wada qaata caafimaadka odagaaga markuu fiican yahay adigana kaaga u fiican yahay jaaniska ilmo qaadista waa easy way sahlantahay ilaah iisaa ka dhigee way sahlantahay uun waana kurba la-aan waana farxad waana jir tabaraysan marka jir bilaa nafaqo ah maxaa ka sugee marka khayr allaha ku siiyo raadso kimwa raadso kuskus raadso qudaarahan si qurux badan iskugu darso cun insha allah cabitaanadaada ismuudiyadaada biyahaaga cad wax wada dabiiciya insha allah ducada badi of course jirka brashara ku jiro qabooba geli kara dhul qabooba hadaa joogto dhul kulul hadaa joogto xataa nafaqo darro iyo waxaa jiri karto tabar darro daldaliiga ama duugista jirka la duuganayo saliidaha maasha allah hormoonka u fiican oo lagu duuganayo farxaday ka mid tahay jirka dhan wuxuu dareemayaa qafiif iyo fudayd aa dareeme calooshoo la bixinayo sidoo kale dabaal hadaa heli karta sidoo kale hurdada qur-aanka lagugu aqriyo inaad niyeysatid amiin jirka wuxuu u baahan yahay in la geliyo juhdi in la geliyo qarash in la geliyo waqti in la geliyo farxad in loo duceeyo then maybe positive pregnancy will happen ilaahay baa og ilaahay baa og marka weligaa ha rajo dhicin waa ogtiin duqmaamuwaana maquusatayaashay ka mid tahay marka ahaftmahansa laakiin maquustayaasha way isnafaqeeyaan adoo shaax cadeesoo sokor le soo dhuuqaayo maanta o dhan soo cabaayo actually waa la cabaa lama dhuuqo masha allah ma u maleynaya xaalkaaga inuu dhagdhag hore ka noqonaayo marka khayr badani farxad badana ilaahay idii ka rajeyna qofkii si qaasa ii raba of course waa booking numberkiina waa kaasa insha allah channelkan iyo channelo badanaa jiraan oon ku sheekaysa doono insha allah adiguna dhegeysiga wax kala bax ilaahay idinkiisa soo duceey adigana duceyso asxaabta u ducee anigana iisoo ducee ilaahay inuu iisoo dhiibo adeeg wanaagsan khayr allaha ku siiyo maanta waxaa ku xasuusinayaa mataqaanaa implantation bleeding mataqaanaa mase ma aragtay ka warhaysaa xalkiisa dhakhtarkana haddaa u tagto insha allah si fiican u wareyso haddaa iskaga shakisan tahay haddii kale usug oo dhimri dhiigaaga usug meel kasto adduunka joogtid bal usug haddii intaad aragto dhiigaas asxaabta iswareyso doonto khayr allah idin siiyo qaas ahaan kuwa komanka fadhiyo haddii aad aragto implantation bleeding jirkaaga kale u fiirso ya lalabadii iyo wixii isaankii walaca weli ma jiraa haddii wixii dhan lagaa kor qaado oo caado camal tahay oo dhagdhag tahay still baby kuu dhuuma karaa jir babyyaasha qaar way kuu dhuumanayaan marka babygay kuu dhuumanayaa adigana ha iska dhaawicin khayr badan iyo farxad badan ilaah idinka rajeyna dhammaantiin dhammaantiin ha laga warhaayo implantation bleeding dhammaantiin waa idin salaamay arrinkaas ha laga sheekaysta khayr badan iyo farxad aan ilaahay idinka rajeyna waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu ilaahay yiraahdo xaggan waa dabiib iyo dadaal khayr badan iyo farxad badan ilaah idinka rajeyna reer dabiib reer dadaal amuurta ilaahay idinku guuleeyay iyadoo abshira aamiin ya rabbi hayahe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.